xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8da bisha maaj oo sanad walba ay haweenka soomaaliyeed ay u dabaaldegaan maatay oo kale ayaa waxaa maatay lagu qabtay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka jubbaland munaasabadan oo lagu xusayay maalinta haweenka oo ku beegan 8da maaj ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee darjiinka waamo ee magaalada kismaayo waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka jubbaland mudane cabdiqaadir xaaji maxamuud luga dheere wasiiro ka tirsan dowladda jubbaland saraakiisha ciidanka xildhibaano wakiilka UN-ka jubbaland master benjamin ururada haweenka iyo marti sharaf kale ugu horreyntii waxaa goobta ka hadashay guddoomiyadda ururka haweenka jubbaland marwa badraan maxamed cabdulle waxaa maanta farxadda oon la hadli lahay waa farxad codkii waa iga xiran waa farxad baan la hadli lahay waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn waa maalinkii hooyo oo caalamku ay ka socoto dabaaldeg waa maalinka haweenka soomaaliyeed waa maalinka haweenka jubbaland waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadcelinayaa wasiiradda iyada inay maanta shaqo xoog laalka ay ka qabatay oy waxay hawshay hayso oy haweenka u haysay maanta waxaad madaxweyne iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka maanta markhaati waxaa idiinaa indhihiinna indhihiinna waa artaan haween waxa taagan hoolkii waa buuxsamay dhanka kale waxaa goobta hadal ka jiidiyey wakiilka u qaabilsan jubbaland UN master benjamin isaga oona sheegay today we want to celebrate the international women's day and I have a small message from the secretary general first of all let me start by congratulating jubbaland for the very successful elections and we were also able to elect at least 9 women representatives sidoo kale waxaa goobta ka hadashay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka jubbaland marwo qamar deeq khaliif iyada oona sheegtay in haweenka jubbaland ay u soo dhabar adeegeen sida ay u heli lahaayeen xuquuqdooda iyada oona sheegtay in ay yihiin laf dhabarta dowladda jubbaland inaan teeni percentage ka helno dowladda baarlamaanka xukuumadda hay-adaha maxalliga ah iyo shirkadahaba waxaan ku guulaysanay 25% inaan helno sidaa daraaddeed waan sii wadi doonaa dadaalkaasna iyadoo ay dowladdeenna anaga aad iyo aad jubbaland madaxweyneheena uu guntistay in aan helno 25% oo asaga go-aan ku gaaray in uu asteeyo gabdhaha soomaaliyeed xaqa ay leeyihiin ugu dambeyntii waxaa barnaamijka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee jubbaland mudane cabdiqaadir xaaji maxamuud luga dheere tan koobaad madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland shalay ayuu haweenka marti qaaday hambalyadiisu idii qadimay haddana mar labaad ayuu diisu hambalyihiin ay munaasabadan caamta u fadhidaan hambalyuu idin soo yiri martiguddooma labaad anagtiina ku biirnaya waxaa la leeyahay hambalyo 8da maarso waa maalinta haweenka adduunka waxaan leenahay adduunaha hambalyo baaqaya aan kaga talaya inay u taargaroobaan haweenta deegaanada jubbaland ka maqan ee gacantaada ugu jira jubbaland waxay u taabsanaysanataa haweenta deegaanada gacantaada ugu jira maxamuud axmed warsame Some News TV magaalada Kismaayo